wayahay isla wararkaas ayaanu ku guda jirnaa la xiriira geerida laha u naxariistay duqii magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yiriiso. Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo horumarka jeneraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu ka hadlay geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yiriiso oo dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar 24-ka bishii Juulaay ka dhacay xarunta dowladda hoose. Muungaab ayaa waxa qaraxay ka dhacay halkaasi iyo sidoo kale dhaawaca uu geeriyooday injineer Yiriiso waxa uu tacsi uga diray asxaabtii uu ka baxay injineer Yiriiso isagoo alla uga baryay inuu naxariistii jirnaa uu ka waraabiyo. Waxa uu yiri qaraxa sababay guddoomiye Yiriiso geeridiisa iyo sidoo kale dhaawaca mas-uuliyiin kaleba waxa weli looga fadhiyaa in ay jawaab sax ah ka bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yiri. Qoraalkan waxa uu ku soo qoray barta Facebook-ga, isla markaana waxa uu si kulul uga hadlay geerida iyo sidoo kale mas-uuliyad darro uu sheegay in dowladda federaalka ay ka muuqato. Waxa uu yiri qaraxa sababay geerida guddoomiye Yiriiso iyo mas-uuliyiinta kaleba weli waxa ay markaasi muujinaysaa habacsanaan dhinaca amniga ah oo ka jirta gobolka Banaadir, sida uu qaraxu u dhacay cidda fulisay, cidda fududeysay iyo sidoo kale cidda qaadaysa mas-uuliyaddaba waxa ay muujinaysaa fashilka haatan ka taagan gobolka, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisaas. Isla falaqeyn ku saabsan geerida allaha u naxariista ee injineer Yiriiso iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho ayaanu eegaynaaye waxaa telefoonka ku jira Abshir Maxamed Aadan oo ah rugcada dhinaca saxaafadda, sidoo kalena si weyn ula socda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waa mahadsan tahay Abshir, soo dhowow. Sidaad ogtahay, maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ku geeriyooday injineer Yiriiso oo dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose loogu qaaday halkaas, galabtana la xaqiijiyay inuu geeriyooday. Maxay ka dhigan tahay weerarkaas duqii Muqdisho lagu dilay, adigoo ku horumaraya tacsida? Waa mahadsantahay Axmed Xuseen Cadow, adiga iyo dhegeystayaasha idaacadda dalkan ee ku taxan barnaamijka wareega wararka. Waxaan u tacsiyeynayaa anigu xaaskii iyo caruurta iyo walaalaha iyo ehelada dhow ee uu ka dhigay duqa magaalada Muqdisho injineer Yiriiso. Allah sabir ka siiyo, sabir waafiya Allah ka siiyo, bedel khayr qabale Allah siiyo dadkaas uu adoogood iyo walaalkood ku dhintay qarxi ka dhacay 24-kii bishan. Anagu ma naqaano, mana ku kalsooni warka sheegaya in uu maanta dhintay. Maxaa dhacay? Weligeedba rug ma sheegin, weligeedba dabba fiican dowladda maanta dalkan ka talinaysa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga wakiya, weligeedba rug ma sheegin, weligeedba dabba fiican oo xalaala dadkan kuma ay hogaamiyeen, weligeedba mugdi iyo Abshir, maxaad ula jeedaa? Ma aaminsanay inuu maanta geeriyooday? Halkaas fasiraad ka sii bax. Inuu maanta geeriyooday, inuu shalay geeriyooday, inuu darad, yacni dowladdaba kuma kalsoonin waxa ay sheegaysaba. Hadday wax sheegayso, ha sheegto cidii qaraxa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhow fanaa, cidigeysi ha sheegto, raaskeeda ha sheegto. Waxay inuu doontay sheegaysaa, waxa lagu kalsoonaan karo weligeedna ma sheegin. Laakiin dowladdu ugu gaayo inuu wax daacada iyo wax run ah iyo wax ilxaqaalaba ugama fadhino. Laakiin dowladdu waxay sheegtay, Abshir aan ka dhexgala, dowladdu waxay sheegtay inuu socdo baaritaanka arrintan, laamaha amniguna ay ku howlan yihiin. Sidaanu ognahana hay-adaha amniga ayay sheegtay in arrintaas ay ka warsugayaan, inkastoo la ayaa hadda natiijadeeda aan la gaarin oo aan la soo bandhigin. Marka sidee baa loo dhihi karaa arrintan kuma kalsoon? Aad baa u maqantay. Kii Oktoobar baa ila hadda suulina, laba saddex sano ka hor, kii dhacay Oktoobar oo kunka qof ay Soomaalida ay ku dhinteen ayaan hadda suulina. Maxaa waa kii hadda ka dambeeyo daraad ayaa suulin. Maxaa waa uga fadhinaa inay war fiican iyo war sharaf leh iyo war dowladnimo inay sheegto? Maxaa anagu maxoolaan nahay intaas markaan sugayno war dowladeed oo rasmiya
ودولته وحيلها علامة الوية ثانية لها دول النمل وحيلها علامة المدر الصحاب مش المدر حوت على الخضار إذا نسوها يبرت وإن حيك عاد أولية إذا العاد هي التي روما سوهية حدات تلاهيد دولته محمد عبد الله فرمجها الآخر كسوهية أو تحضير يبارك لسجين كسوهية maxaa dhalan karaa inuu maanta dhintay kubadda suulimaasi dhintay inuu shaqo dhintay maalintii la qarxiyuu dhintay ilaa oktoobar maxamed cabdulaahi farmaajo wixii qarx dhacay mid keliya ma ka hayna buruuf ma ka hayna iyo dadkii la haynaa ka hayna maxaa u caawa noo sheegay maxaa dhalan karaa abshir baaritaanka maxaa dhalan karaa baaritaanka dowladdu haddii uu kusoo gobagobobay halkii markii horeba loo sheegi jiray shacabka ee ahayd in wax natiijo aanay ka iman lagana aamuso weerarada noocan oo kale ah, inkastoo kii ugu dambeeyey 24-kii bishan dhacay ay ku dhinteen gudoomiyaal degmo duqi magaalada, agaasimayaal tiro kale oo agaasimayaal iyo gudoomiyaalna ku dhaawacmeen. waxaan ka filaynaa inaysan waxba sheegin sidii aan uga baranay kun qof baa kuli makaan ku yiri qarxii oktoobar ka dhacay isgoyska halkaas ku yaala ilaa maanta miyay noo sheegeen waxa la qarxiyey iyo waxa qarxiyey miyay noo sheegeen kana si weyn mayno ugamana fadhino laakiin waxaa imaanaysa xisaabtan mas-uuliyadeed oo ninka maxamed cabdullaahi farmaajo la yidhahdo ay ummadda soomaaliyeed u dooratay mas-uuliyadda dalkan iyo dalkaas iyo badbaadadooda inuusan xataa kacsi xataa usuu soo diray inuusan amnigii ka shaqeyn inuusan maxaa yeele maamul dowladda keenin inuusan la imaanba maamul dowlad maxaa cabdulla maxaa dhacay maamul dowlad waxaa lagu yaqaanaa adeega garsoorka iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada waa inay kala sibaxayni wixii oo dhan baa jeebka ugu jira muxuu sheegaya waa ugu talagalay inuu dadkan laayo asagaa qaadaya mas-uuliyadda madaxweynuhu asagay dadka ilaahay hortiisa asagaa qaadaya dadkaana asagay kuga xisaabtamayaan wixii dhibaata ee dalkan ka dhacay nin walba maalintii xukunka loo dhiibay wixii ka dambeeya isagaa la xisaabinaya dadka ninkii sugaya inay dawacdii leedahay wuxuu yidhi waa dabaal diiq baa yidhi dawaca waxay soo qaadatay laaligii goor aroole khamiiskii cimaamadii tusbax ayay soo qaadatay markaasay dhabaas meel miiq ay ku ogtahay oo ay rafeenay xusay soo martay alxamdulilaahi aladii hadaana allihii raxmaanka ah in haluliyaa maalinta kale fadcuuna diika yuwaasiinaha lisalaatil fajr warfiiqa loogu yeera salaada subaxa adiiye dowladdu waxay sheegtaa abshir oo dowladdu abshir dowladdu waxay sheegtaa abshir dowladdu waxaa sheegtaa in amniga magaalada uu sugan yahay sidaad aragtana qaybo badan oo magaalada kamida wadooyinkeeda muhiimka ah ayaa ciidamo taagan yihiin kuwa kamidana dhagxo iyo caro ayaa lagu jaray marka weerar ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose 14-kii oktoobar weerar kale oo aad dad soomaaliyeed ay ku dhinteen ayaa ka dhacay isgoyska soobe ee muqdisho amniga magaalada haddiiba uu saas yahay xafiisyada dowladda la iskugu gelayo maxaa la gudboon dowladda dembiga ugu weyn horta idaacadaha qaadanaya oo ku haya magaalada muqdisho magaalada muqdisho la yahay ma jiree xerejirab dadka lagu laayo af walba ka go-an oo xeryihii naasigu dadka ku leyn jiray la mid a oo qaraxa weliba lagu laayaan xabad lagu layay ayaan ku suganahay kuma sugnin magaalo kuma sugnin waa inay idaacaduhu bixin magaalo waa inay yidhahda xerejirabka muqdisho waa meelkii raban oo meel af walba dhagax looga jaray oo af walba meeshii la rabay qaraxa loo tilmaamo la geeyey marka magaalada aawa la sheegaya amniga xagee laga sugaa magaalada ma joogda magaalada afarta jee oo dhagax ugu xiran yahay oo aada guri aa u soo wiin karin baa magaala si kastaba haaste waxaa lagu talagelayaa in xisaabtu ay maalin cad imaanayso oo dadka mas-uuliyad darada ka wada dalka soomaaliga ay imaanayso maalin lala xisaabtamo arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ra-iisul wasaarihii xukuumaddu uu dalka waa inkastoo dalka uu ku sugan yahay haddana uu safar uu ku maqan yahay gobollada dalka ah marka xukuumaddii oo laga rabay inay ka shaqeyso amniga magaalada iyo guud ahaanba dalka haddii mar ay faraysiin ka dhigatay dhuusamareeb laftirkeeda ma la dhihi karaa waxa ay hoos u dhigtay ama ka gaabisay amniga magaalada ka shaqeynteedii
Corruption, who is the one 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 who is